كديبنا دجال بار دخل دحس هذا السوق الشغال كيس مالنا دجال كاروحة هذه واحد ويدك تنير تاع كان عصي جير قاري سمالنا شركة سببتها هي مدحتويد ولا صفنتها الشركة ترى وحنا مسنها هنا يتن خلاه هاي شركة بضم بسوق خب حي هو خلوه حنو لين اللي مكل يبين يو وركت ولد سمال الله عدو كل نقطة كان عصي مدح بنارا جير قاري محاب بطرول خوراق دي أكتوبر صوب حذي أنا تتوقع إنك تشتغل تيدي سوا صيصة بابور توه حن ديان كانوا رجالين تجرعسي يا حكومة كتشرتو يا مدحتوي نقطي مع عشطونك أيا وأه أبها قاريو كشدال وسير اسعسل اسكعسل واتكوف الشيلان تجرعسي شنتي سنود بيسير وما تبابا يهوك بسو قاري حقيها جنعسي يا حسب جمع عارض كاي ودني حبس خيره وهل كان كلها لي سي بي اي أيا وحه وكها لي كروكا عكويمي شدال كا حمسة يا جيست كلا وحه وحكومة الشمال لا نسوي كذي دليل حوجن isagoo sheegay in wasiirka ganacsigu is caasilo waxa dhacday maanta oo kaliya inuu shidaalkii kor u kacay 115% oo foostadii patroolka ahayd ee laga siinayay berbera $150 inay imika $190 maraysa maanta shalayna daraadna $150 imikana waxa weeye $190 qaar $190 siinayay labadaba way jiraan een kororka halka habeena waxa keenay runtii dhibaato weyn oo dhaqaale dalka ku ah mustaqbalka marka horeba sixir bararka iyo dhaqaale xumada iyo dayaca iyo magaranaysa nolosha liidata ku jirta in shidaalku sida ugu qaaliyo sababaha keenay ayaan doonayaa inaan ka hadlo aan halkan u imi een adduunka shidaalka kama qaaliyoobin dawladda Soomaaliya cashuurtii ma kordhin hal sabab oo aan saddex sano halka ka hadlayeen baa hadana imka keenta shidaalka sababtaas waxa weyn dawladda Soomaaliland ay faraha kula jirto suuqa shidaalka in waxa jirta shirkad madaxtooyada kaag dhow oo magaceeda la yiraahdo Trifagura oo 2020kii dawladda Soomaaliland heshiis la gashay heshiiskaas wuxuu ahaa inuu dhexda berbera la ballaariyo oo ay meel geliso yana keento shidaal laga iibiyo dalka Indiriska nahay Ethiopia 4 sano ama 3 sano oo dhaw kadib dhigti lama ballaarin shidaalkiina laga iibiyo Ethiopia halkan lagu dhex iibiyo waxana loo sameeyay shirkada waxyaabo u sahlaya iyadu inay suuqa gasho oo ay ku xoogaysato oo ay burburiso dhamaan ganacsatadii reer Soomaaliland shidaalka keenay jirtay iyagoo taa ka jawaabaya ganacsataduna ayay iyaguna runtii talaabooyin qaadeen kadibna dagaal baa dhex socda suuqa shidaalka Soomaaliland dagaalkaana waxa ay waxa weey dadka danyarta ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliland shirkada sababta ay madaxtooyadu ula safantahay shirkadana waxaan aaminsanahay inay dan ku leedahay oo shirkadaas ay shirkad madaxtooyadu qayb ka tahay waxyaabaha loo sameeyo waxa ka mid ah in haamihii kaydka shidaalka Soomaaliland lagu wareejiyay oo aanay dhisin haamihii sidoodii yihiin iyaguna shidaal ku shubtaan haamaha badankooda inta yar ee soo hadhayna shirkadaha kale waa ku yar tahay oo mar walba maraakiib taagan oo ay u suurtoobi waysa inay ku shubtaan marka haamihiiba loo xiray marka haamihii loo xirayna kuwii kale shidaal ma keeni karaan oo kuma shuban karaan dadaallo ay ganacsatadu haama kale ku samaysatay baa jiray laakiin kuma filna marka koowaad haamihiiba iyaga loo xiro shidaal fara badan sanadka maantaan idla hadlayay maalintiedii 19kii ama 18kii February marka weyn bay soo dejiyeen 14 kun oo mitir kitana marka meel kale ay ganacsatadii reer Soomaaliland shaal ku shubtaan ma jirto oo inay taagnaadaan oo qiimaha barkabka badda taagnina ku kordho shirkado badan baa suuqa ka baxay kuwa kale waxaan ogeyn in kala iibinayo marka dawladda Soomaaliland waxay cadu ku noqotay ganacsiga madaxa banaanaa iyo dhaqaalaha talaabada labaad ee loo sameeyay ee loogu danaynayo shirkada waxa kamid ah in xadiga maadada sulfur dioxide dhalayra ee batroolka ku jirta laga dhigay mid aan Soomaaliland nadan ahayn ganacsiga aan tan ahayn laakiin shirkadaas tan ugu jirto waxaa lagu cabiraa halbeeg la yiraahdo PPM marka ilaa 3000 PPM ilaa 5000 PPM dalkeenu qaadi karaa waxaa laga dhigay 500 wax ka yar in maadada sulfur ee shidaalka ku jirta taasi waxay u danaynaysaa shirkada ay madaxtooyadu qaybta ka tahay ee shidaalka keenaysa oo iyaduna taasina waa sababta keentay qaaliyowga
horaan uga hadalnay marka dhowr jeer baan ka hadalnay kadibna madaxweynuhu sanadkii 2022 bishii February markii la furay 12 km ee wadada ahayd ayuu waanu qaadnay oo ka garaabay aan oo xorbaanu qaadayna 2200 baan ku celinayna sulfurts aan bishii October ee sanadkii inaga tagay 10 bilood kadib markii madaxweynuhu waanu qaadnay ba haddana wasaaradda ganacsiga mar labaad waraaq ay soo saartay ay dib ugu celinaysa halkii ahayd oo ay leedahay 500 wax ka yar waan la keenaa sulfurts oo halkii shidaal ku qaaliyo bishii waraaqdaas October bay soo baxday 2020kii laakiin waxa la dhaqan geliyay imika waana naftada taasu waxa kale oo loo sameeyay shidaalka 92ga la yiraa in dalka la keeno runtii tayadiisu aad u hooseeyso petrolka noocyo kale nooca 92ga la yiraa bay dawladda shir hal la keeno marka naftadana 500 ha laga dhigo BBM-ka sulfurta ku jira petrolkana 92 octane-ta ku jirta laga dhigo marka macnaheedu waxaad ku wareerisay dawladdu maxay doonaysaa hadii ay u jeedo inay tayada deegaanka iyo baabuurta ilaaliso maxay shidaalka 92ga dhigtay markay sulfurta 500 ka dhigayso madaxweynuhu wuxuu ku dooday waxaanu ka dhig waxaanu u daneynaynaa deegaanka baabuurta caafimaadka dadka okay waa si wanaagsan maxaa petrolka waraaqdii October soo baxday ay 92ga dhigtay shidaal tayadiisu hooseeyso baabuurta waxaanu deegaankana waxa aan sida maaha waxa loogu daneynayaa shirkadda ay madaxweynuhu qaybta ka tahay iyadaana mas'uul ka ah kororka shidaalka ama haamaha loo xiro ama sulfurta ha lagu ciliyo macnaha shirkadaha kale ama sulfurta ha laga dhigo mid iyada uu keeni karto shirkadaha iyo dadka waqaali ku ah marka la isku soo duubo faragelinta ganacsiga ee xukuumadda ku jirto ee madaxweynuhu noqotay macaash doolka ayaa u ah aabaha qaaliyowga shidaalka ummadda reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa haday tahay kuwa dan yarta haday tahay gaadiidleyda haday tahay tagaasida in ay mudaharaad isugu soo baxaan ay ka hadlayaan waayo waxa noo muuqata xukuumaddu inay daneynayso in mujtamaaca reer Soomaaliya lagu kordhiyo nolosha lagu qaaliyeeyo miciishada lagu qaaliyeeyo waxaan u aragnaa inay siyaasad ku talagala oo cadownimada ay tahay maanta madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay halkii dowladda hoose ee xarunta loo dhisay cadowgeena aynu meel uga soo wada jeesanay madaxweynuhu waxaan kuu sheegayaa cadow aan ahayn shirkadaha dowladda ee xukuumaddaadu qaybta ka tahay oo dalkan ilaa ma jiro cadow aan gaajada ahayn ma jiro cadow aan saboolnimada ahayn intuba waa gacan ku rimis siyaasadaha madhaleyska ee cadownimada ee xukuumaddaada ayaana mas'uul ka ah qaaliyowga shidaalka waxaan baarlamaanka ugu baaqayaa shirkadda in la laalo heshiiskeeda aan weli baarlamaanka la keenin in guud ahaanba laga joojiyo haba isticmaasho dalkana laga saaro ayaan ugu baaqayaa wax kale oo shidaalka maanta qaaliyeeyay horena u qaaliyeeyay oo aanan maalintii ay noo timi shirkadaas September 2020kii ee markabkii horeysay keentay ilaa maanta ilaa maalinta 200 dheeraad baa fursada shidaalka xukuumadaana leh madaxtooyada laga leeyahay shirkadda iyada mas'uulka qaaliyowga heshiis ay leedahay weli baarlamaanka lama horkeenin wixii la yiri way qabanaysaa haamaha dhisaysa medicine maxay shidaal bi halka taa beddelkeeda waxay keentay in dadka ay ku qaaliyeeyso shidaalka inay macaluul sababto inay gaajo ummadii u horseedo baarlamaanka waxa leeyahay mas'uuliyadii la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ninka la yiraahdo wasiir saajin wasiir iscasil iscasil waad ku fashilantay ganacsigii shantii sano u dambeysayna ummadda baaba iyo hoogba soo gaadhay la xidhiidha ganacsiga waxay ogtihiin magaalada laascaanood dhibaatada maanta ka taagan faragelin ganacsiga qaadka lagu keenay bay rag ganacsataaba dilay xidhan oo hub qaatay markii shaqay ka shaqaysan kari waan xukuumadda waxaa loo ogahay magaalada Hargeysa inay rag ganacsato shidaal ka ganacsada ay yar u jiraan dilay xidhan xukuumaddu ha kala baxdo ganacsiga faraha ha joojisayna macaashto noqoto ummadda hawl shaqaysa awl aadami CBA Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا